wafdi orkaca ayaa gudoomiyaha jaaliidaha degmada Baraawe Maxamuud Sayid Abuu sheego oo maanta soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ku soo dhaweeyey odayaal dhaqmeed dhalinyarada haweenka. Maxamuud Sayid Abuu sheego oo ah gudoomiyaha jaaliidaha Baraawe ayaa Baraawe ugu dambeeshay muddo 30 sano ah soo dhaweynta kadib, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Baraawe iyo dhalinyarada. Waxaanu maanta marta nagu ah aada uga qayb qaadanay soo dhaweyntiisa Didor Ayuudi. Ilaahay ha ku barakeeyaan, ku leenahay wax badanaan ku sugaynay dadka iyo dalka baahi weyn kuu qabay insha allahu tacaala, iyadoo ehelnimo leh, iyadoo xagga siyaasiya, iyadoo xagga macnaha waxqabada. Insha allahu tacaala aada baan kuu soo dhaweynaa biidnillaahi albaari. Waxaan aada ugu sacabtumaynay inaad noo timaadid. ilaahay maanta soo gaarsiiyey in macnaha aada waddankaaga hooyo dib ugu soo laabato insha allahu tacaala. Maxamuud Ayuud 30 sano magaaladan ku maqnaaya nagu soo beeray maasha allah. Waxaan rabnaa in lagu deysado dadka dadyooga oo dibadda jiraan inaa ku deysadaan dalka dalkiina waay. Waxaan u haynaa annaga, waxaan isleenahay magaaladan waardii ka ahaada dadka aqoonyaanta markaa imaadaan awalba annaga waxaa waaye baadiya hoole, iyo waxaan hoolahayna aadayna. Laakiin waxaa la rabaa in la isku daysado sidii Maxamuud Ayuud oo hadda isu soo biimeeyay amal in dhammaantooda isu soo biimeeyaan waddankii annaga ilaa iyo burburkan waardiyanka ahayna. Marka inaa imaadaan naga helka naga wareejiyaan aada u jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamuud Sayid Abuu sheego Ayuudi madaxweynaha Shabeelle Jubba State oo nogu yimid cariga iyo dalka UK, magaalada Baraawe ku soo dhawow magaaladaada adreist wuxuu maarata ka maqnaa walaalkay 32 sano muddo fara badan oo dalka dibadiisa uu ku sugnaa, waddankana uu ka maqnaa si hamuun ku jirta iyo kalgacayl ku jirta. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Baraawe, caasimadii uu ku dhashay, deegaan doorashadiisana ahayd maadaama uu ku soo aaday xilli doorasho la galayo oo maaragtay magaaladana xaaladeeda ay jaam tahay. Waan ka cudur daaranaynaa soo dhawaantii si maaragtay inta yaroo oo haddii dad badan aysan tegin magaalada oo dhan inay tagto wuu mudnaa, laakiin dad maaragtay qiimo leh oo qaaya leh baa tagay soo dhawaantiisa. Madaxweyne ku soo dhawow magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baraawe ma lagaaga sheekeynayo, magaaladaadi 30 sano ka maqneyd, waa lagaaga maaragtay taladaada, maaragtay talooyinkaagi waxaa looga baahan yahay inaad wax kusoo kordhiso. Magaaladan waxay u baahan tahay horumar in laga sameeyo dhinacyo fara badana maaragtay ay ka liidataa. Waxaan rajaynayaa dadka qurba joogta, dadka ugu maaragtay social media marka la dhaho wuxuu ka mid yahay dadka aada ugu ololeeya arrimaha Baraawe. Waa nin maaragtay qabiira oo hal abuur badan. waxaan rajaynaynaa inaad hal abuurkaaga magaalada uga faa'iidayso. aqoontii ah halkaa kaga timid, waxaan rajaynaynaa inaad magaaladan Baraawe iyo dadkaagii deegaanka uga faa'iidayso. waxaan ku leenahay kusoo dhawo magaalada Baraawe. Baraawe waxaa waaye waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu quruxda badan. waxay la'dahay keliya dad ganacsata ah oo maaragtay maalgashi ku sameeya oo maaragtay ilaheeda dhaqaalaha fiiriya. Maxamuudna wuxuu ka mid yahay dadka aada maaragtay xog ogaalku ugu ah magaaladan Baraawe, meelaha ay ka dhibaataysan tahay iyo meelaha ay ka liidato. waxaan rajaynayaa inaad qorshayaal la imaato oo magaaladan ku horumariso. kusoo dhawo magaaladaada reero miini nimuunti iyo furaha zaidi wabjaana wantuwazima wazeere ulmaudin hoyooyin wonte reero inakinendo ina Ayuudi nina iwa Ayuudi laakiin nina iwa Maxamuud Sayid Sheekh Abuu Ayuudi naanesiye tariqiye isqaadir miisaq fungul apa sifise taariikhi ningi kak shaksiye waantu wakondirani naku ambirani jisa maanaye dhiirigelin Ayuudi ay fanyiizo ku yamiini na soo dhaweyntii ay soo dhaweyshiisaba niba taku wana dee takhin pakhabari miini maanaye amaani yonte alxamdulilah bilcaalamiin naani waani jisa Ayuudi fanyiizo naani naani kuwa jisiyo kuwa kwani nani kuya muyi wiinu kuyangala wantu wiinu eheli wiinu. marka insha allahu tacaala Ayuudi nawambiani egema 100% soo dhawaaw
موي اي موي واكو ان شاء الله تعالى تكون مويني نيسانا هوينتو ان شاء الله تعالى زينجي كبيركا تشيتاشو ان اجما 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 بين وحاور باين تالله هدلي محمود سيد ابو شيغو الله يقانو ايودي ومانتا برا ودب وقصولا بتايكا ديب مدوس دي الله بصنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بحضة سام تي في يو كونسلات محل كونسلكا عمر ديخ عمر ها ديوان مقالة براوي نودون كيجي سركالك محل لي مختار يو رق فربضنا حل كان جوغا ورتواد محسن تيين سام تي في ورتوان كفيلنا اي انو يعني اي اي مادان قوري كيجي ورتورنتي انيق مقالة براوي مدو صدون إلا وصن اياكا مخنا muddo farabadan ayaan amaalin ayaan ku fikiray goormad aadaysaa magaalada Baraawe oo ishaad aad ku aragtid maanta alxamdulillaah ilaahay ma hada iska leh magaalada Baraawe markaa soo galay horta magaalada waa sii weynaday magaalada aan ku aqaano ma aha isbeddel weyn ayaa ka jira run ahaantii anaga hadaanahay diaspora jaaliyada diaspora xamarna waa arkay magaalada Baraawe waan arkay laakiin magaalada sidiis waxa dadka diaspora ina anaga ina imaadno magaaladeen wax badan ayuu u baahan yahay magaalada Baraawe ma aha magaalada Baraawe in laga sugo maamulka Koonfur Galbeed ina ayaga wax noo qabtaan aniga marka hadda aan arkay waa fahmi waay magaalada run ahaanti galitaanka magaalada Baraawe jidadkii ka siko baguriyihii waxaa waa jidadka taa meel oo baabuur la maro ma jiro waa weynaaday runtii magaalada laakiin aniga waxaan dardaarankaygi hadal badanna marabo jaaliyada dibadda waxaa idinka cusanayaa magaaladiini waa free waay amnigiis waa wax amni la isku haleyn karo xamarna saas waay welwel wax la yiraahdo ma jiro aniga muddo farabadan waxaan aadi jiray waqtigeygii waxaan ku dhuma jiray magaalada Dubbe laakiin hadda kadib aniga magaalada Baraawe fasaxeyga iyo caruurteedana imaan doona magaaladaas hadda anaga aanahay reer Baraawe meel kasto joog magaalada adaa ku baahan ma aha anaga inaan isku haleyno dad ayaga magaalada laheynin mise Koonfur Galbeed inuu magaaladaas wax ku sameeyo heehaata maatu adduuna anaga waa inaa aqoonyahanadeeni iyo maxaalale gabdhaheeni iyo dadkii waxgaradka inay imaadaan magaalada Baraawe marka wax badan inaa mashaariic aan ka fulano ee shaqo abuur dadkeena aan u sameyno dhibaatadu waa iska jira waan meesha kolle magac Koonfur Galbeed waa wadaagnaa laakiin hoosha ma dhaho magaalada Baraawe marka waa idin salaamayaa mar labaad kolle waa la isku imaan doonaa إن شاء الله تعالى شير جرائد حتى السيدة عن أمي هذه قرية كجرة لكسة ويلي وربي حين تقود مقالة براوي كذال بإذن كسين دونا سر فيتوريا قوليس تميركس وهجوكتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سام تي في قوليسو